الرحمن الرحيم وحا ولي اكتف انو عشرتين قادين لغه الانجليش كا اذا عشرتين امتحان اي نو وديهين و توتوريال ليسن از فول تريننج حق راسو حريري كرتان هوت ميل جيميل دايركت نمبر وانا انيغو محمد محمود برا عشرتين امتحانها لغه الانجليش كان كبرنيني مركو حان سي مرينا بيج 95 ليسن 37 بيج 95 ليسن 37 بان سي مرينا marka casharada inay tahay aha saa ay sii soconayaan marka waxaan soo gudagalayaa casharkeygii maanta oo aha lesson 37 page 95 the olympic games ciyaaraha olympicada the olympic games waa ciyaaraha olympicga ciyaaraha olympicada oo afartiisana mar la qabto ayaa looga hadlay casharkan okay the olympic games ciyaaraha olympicada will be held waxa lagu qaban doonaa in our country dalkeena in 4 years afartasane 4 years time afartasane soo socoto as great many people waxa iman doona dad fara badan will be visiting at as madam great many dad fara badan will be visiting soo booqan doona the country dalka the government dowlada the government dowlada will be building waxay dhisi doontaa new hotels hotela cusub and immense stadium and immense stadium iyo stadium weyn and iyo fine new swimming pool iyo barkada cusub oo waaweyn they will also iyo waxa kale they will also iyo waxa kale be building la dhisi doonaa new roads wadooyin cusub and a special railway lane iyo qatrain the games ciyaaraha will be waxay ahaan doonaan held just outside waxa lagu qaban doonaa meel ka baxsan the capital caasimadda marka ereygan capital marna waa raasumaalkii marna waa caasimadii and iyo the whole area goobtaas will be called waxa lagu magacaabaa olympic city caasimadii olympicada walkers shaqaalaha will have completed to hayso dhameystir doonaan the new roads wadooyinka cusub ay dhisayaan by the end next year sanadka soo socda they will have finished waxay ka farxalan doonaan work shaqada on the new stadium ka cusubna iyo the fine modern building it is dismayation cusub on modern ka ah have been designed waxa qorsheeyay ama waxa naqshadeeyay by Kathy Ganternickel la yiraahdo everybody qof walba marka will be watching wa u daawan doona anxiously si walaac ku jiro as maadaama the new building dhismayaal cusub go up a kor u dheer yihiin are all dhammaanteenaba very exciting wa qireysanahay oo naxdin iyo rain isugu jirto and are looked forward waxaan soo dhaweeyneena and are looked forward waxaan soo dhaweeyneena to the olympic games ciyaaraha olympicada because sababtoo ah they have never been held wiligeed luguma qaban before ka hor in this counter hadda ka hor wiligeed luguma qaban key structure ka waa u iman doona cashirkeena ayaan dib ugu soo noqonaynaa oo waa ku celineyna the olympic games waa ciyaaraha olympicada will be held to xaalu qaban doona in our country dalkeena in 4 years time apart sanaysa socota a great many people dad fara badan will be visiting waxay soo booqan doonaan the country dalka The government dowlada will be building waxay dhisi doontaa new hotels hotel cusub and immense stadium baaxad weyn leh immense waa baaxad ahaan u ballaaran stadium and fine new swimming pool iyo barkada cusub oo waaweyn oo fine ah they will also be building waxa kaloo dhisi doonaa new roads wadooyin cusub an special railway line iyo qatareeno cusub the games ciyaaraha will be waxay ahaan doonaan held lagu qabto
just outside meel ka baxsan the capital caasimada and iyo the whole area iyo goob loo cayimay oo area ah will be waxaa lagu magacaabaa called will be called waxaa loo bixinayaa ama lagu magacaabaa Olympic City caasimadii Olympicada workers shaqaalaha will have completed to xisoo dhameystiri doonaan the new roads wadooyinka cusub by the end next year sanadka soo socda they by the end next year marka sanadka soo socda they will have finished waxay dhameyn doonaan workers shaqaalaha ama work shaqadu waxay dhamaan doontaa on the new stadium cusub the fine modern buildings it is moving kan cusub have been designed waxa naqshadeeyay by the Kartgard Ganternika la yiraahdo everybody marka qof waliba will be watching wuu daawan doonaa anxiously si walaac ku jiro as maadaama the new buildings dhismooyinka cusub go up ida dheer yihiin we are anaga all very excited waan qiiraysanahay and iyo are looking forward waxaan ku soo dhaweyn doonaa to the Olympic Games ciyaaraha Olympicada because sababtoo ah they have never been held luguma qaban before ka hor hadda in this country dalkan key structure ka marka waxaan ku baran doonaa workers shaqaalaha la yiri will have complete to dhameystiri doonaan the new roads wadooyinka cusub by the end markuu dhamaado of this year sanadkan do you remember marka ardayo ma xasuusata this sentence oo jumladahani oo key structure 37 aan ku soo qaadanay ardayga la hadlaya do you remember ma xasuusan kartaa these sentences jumladahan oo key structure 37 aan ku soo qaadanay let writing-ka hore ay aan ku soo bixinay exercise-ka ka shaqeynaysaan waxa way write waxa qoreysa this that and latest date-ka ayaa qoreysa as they would appear wuxuu ka soo muuqan doonaa in the letter warqada dhinacyada midig ma waxa qoreysa 6 June oo kale July oo kale March oo kale bisha ku qoreysa waxaan ka hadlayaa letter writing-ka key structure-ka waa aragnay special difficulties-ka iyo waxaan u iman doonaa su'aalaha su'aalaha jabtarka markuu dhamaado waxa iman doona su'aalaha in looga dhex shaqeeyo cashirka iyo laga sharaxay ayaa su'aalahan la sharaxi doonaa iyo jawaabaha qayb ka mid ah qaybna idinka soo sharaxi doona intii cashir aan soo qaadanayna su'aalahooda iyo jawaabahooda idinka ayaa ka sii shaqeyn doona marka waxaan ku guda jirnaa casharada inay taxanaha ahaa oo aan ku qaadanaynay practice and progress buugga new concept english iyadoo casharadan aan sii marayno lesson 37 page 97 casharada taxanaha marka aragtaan idinka ayaa la idinka doonayaa inaad si fiican u dhageysataan oo internetka ayaa ka helaysaan kaliya waxaa ku qoreysaan baro english practice to somali waxaa ku soo baxay google kadaa ku qortay ku soo baxay asoo daawasho ah waana ka faa'iideysan doontaan tutorial license full training engineer maxamed maxamuud barre marka waxa kala soo xiriiri doontaan gmail hotmail iyo direct number sida darteed casharada in imtixaanaha ahaa inta ayay maanta casharka ay noogu egyahay وأنا قوام محمد بن روحاني الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.